kulan waacan daawade halkani waa quwanaha wararka qodobada wararka a daawan doontaan waxaa ka mid ah shacabka iyo ciidanka qaranka oo hareereeyay buurta gacan libaax xili shacabka ay ku kaceen xubnihii argagixisyada lagu tilmaamay ee ka dagaalamaya aaga gacan libaax beesha garxajis oo iska diiday in xubnaha gacan libaax galay ay kasoo jeedaan beesheeda xilli ciidankii ugu badnaa ee garxajis ee ciidamada qaranka somalilan ka tirsanaa kuna sugnaa aaga goojacade kasoo baxeen si ay ula dagaalamaan xubnaha ku sugan buurta gacan libaax madaxweyne biixi oo shacabka <muchas> ku booriyey inay la dagaalamaan argagixisada iyo hubanta kusoo duushay dhulka somalilan laascaanood ilaa iyo sidoo kale gacan lib ah xogtii ugu dambeysay dagaalada hubanta ee magaalooyinka kala duwan ka socda iyo ciidanka qaranka oo markan helay taageerida shacabka qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal haddii ay tay markii ugu horeyso janaal kusoo gaaro sabskribe saar nagu soo biir halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka ee huwanta iyo sidoo kale ee jabka huwanta gaaray sheergaray daawada muuqaalka si guusha qaranka uu dad badani u gaaro hagaag ciidamo badan ayaa waxaa la sheegay in la geeyay aaga buurta gacan libaax kuwaas oo ka tirsana huwanta magaaladas canood ee xarunta gobolka soolka dagaalamaya sidaas oo kalena waxa ay ciidamadan qaarkood kasoo baxeen saldhiga gooja cadde madaxweyne biixi ayaa xubnahaas gebigood wada geeyay aaga buurta gacan libaax halkaas oo lagula dagaalamayo kooxo huwan ah oo dhallinyaro isbeysatay qaarkoodna la sheegay inay kasoo jeedaan beesha garxajis xubnaha buurta gacan libaax gale ayaa dhaqdhaqaaqyo isku dayaya maalmihii u dambeeyey waxaase taas uu ku fashilmay tanii markii ciidamadii ugu tirada badnaa gaar ahaan kuwa kumaanda hooska e arru loo yaqaan uu madaxweyne biixi geeyey halkaas waxaa raggaas ay sheegeen inay u dagaalamayaan beeshooda garxajis balse beesha garxajis ayaa iska beryeeshay taas oo keentay in madaxweyne uu amro in xubnaha uu la dagaalamo ee huwanta ah hubantaas garxajis ee ku sugan aaga buurta gacan libax ayaa isku dayaya inay dhaqdhaqaaqyo sameeyaan sida in degmooyinka kaagdhow ay qabsadaan balse waxaa arintaas fashilmay oo waxay sidoo kale sheeqabsadeen gaadiid dad shacaba oo aagaas ay ku haysteen ciidamada qaranka ayaase kasoo badbaadiyey sidoo kale ciidamada qaranka ayaa gaadiid cabdibilayaala kasoo qabtay aaga buurta gacan libax halkaasoo xubnaha garxajis ee dhallinyarada ahaa ee ka dagaalamaya aaga buurta ay qabsadeen kol hore aමa bayewi weතeන wax badan ayaa ciidamada qaranka ay u tureen sida uu sheegay mid kamid a saraakiisha rru da waxaana ugu dambeyn uu sheegay in xiligan madaxweyne biixii amarkii ugu dambeeyey ee duulaankaas uu qaaday madaxweynaha ayaa amray askarta iyo saraakiisha gaarka ah in la geeyo aaggaas lagana soo bixiyo qaar katirsan saligyada ciidamada sida goojacdo askar tiro badan laga soo waday waxa ay qaarkood haystaan hub iyo gaadiid ciidamada qaranka ay leeyihiin maadaamaay ahaayeen ciidamo qaran ah oo ka goostay ciidanka qaranka kuwaasoo buurta gacan libaax galayaraa waxay sheegeen in xilligan buurta gacan libax lagu hareereysan yahay dhanka kale shacab weynaha somalilan ayaa isu diyaariyay in duulaankaas <muchas> qayb ay ka noqdaan sidoo kalena shacabka guud ee somalilan dhulkeeda wadadega ayaa gobolada kala duwan ee somalilan kasoo tagay kuwaas oo ciidanka hili holod garab taagan qaarkood waxay ku taageerayaan gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub qaarkood lacaga ayay ku taageerayaan halka qaar kalena kuwa dhakhaatiirta ay ciidamadu garab taagan yihiin kuwa haweenkana ay cuntooyinkii raashinka u karinayaan askarta waxaa xusud mudan in xilligan qaranka somalilan uu israacay lanala dagaalami doono kooxaha gacan libax ka dagaalamaya iyo kooxda huwantae laascaanood ku jirta ciidanka ayaa markan helay taageerida shacabka taas oo keentay in ciidamada qaranka dhinacka dhinacbaay ula dagaalamaan xubnaha horjoogayaasha huwantae magaalada lascanood ee xarunta gobolka sool ku jira iyo sidoo kale xubnaha kalee gacan libaax madaxweyne biixi askartau amray waxay wateen gaadiid toddobaatan gaadiid gaaraya qaarkood waxay kasoo jeedaan beesha garxajis ciidamadaas oo ka tirsanaa kuwa qaranka ayaa waxay sheegeen in laga bixiyo saldhiga goojac dalanageeya aaga gacan libaax sababta gacan libaax loo geeyanay tahay inay la dagaalamaan xubna beesha garxajis kuwaas oo ku jira aaga buurta gacan libaax ciidankan saraakiishoodaoo hadle waxay sheegeen in xilligan aysan jirin rag garxajis ah oo jiidaha hore ee ku sugan kuwaas oo ku jira dagaal amaba qaranka somalilan kasoo horjeeda sidaa daraadeed annagu oon ka tirsanayn qaranka waxaan difaacaynaa dhulkanaga waxaan la dagaalamaynaa cid kasta saaanadii sahay ciidan oo deegaanada ss t laga diray oouu ciidamada qaranka ay wateen ayaa gaadhay buurta gacan libaax libaax oo ku jirto colaad u dhexeeya ciidamada qaranka iyo ciidan beeleed beesha ballaadhan ee gaarxajis howlkaas saldhig ciidan ku leh waxaa la sheegay in saraakiishaas ay sheegeen in gaadiidkooda sababaha ay si gaara ula dagaalamayaan dadkaas ay tahay in magaca garxajis sheeganaya ee dagaalka ku baaqaya twax qaldan sidaa daraaeed anagu qaranka somalilan ma diidanin beeshanadana cid kasta oo qaranka somalilan diidan waa ayla dagaalamaysa yihi taasoo keentay in xubnaana heeganaya ee buurtagaan libaax ku jira aan la dagaalano mid kami a araaiiagarxaji ee kabaxayaaga gojaad cdamaa qaranka ka tirsan yaa yihi anaga ayaa saraakiisanada ka dalbanay in anagana la diro kuwaas annagu ayna sheeganayaan magaca beesheenana ay dilayaan waan la dagaalamaynaa oo aaga ay ku jiraan waan ugu tegi doonaa dhulka ayaan marin doonaa cid kastaoo ay yihiin yidhi taliyaha wax uu sidoo kale taliyuhu sheegay in dagaalka hadda huwanta lala dagaalami doono uu noqon doono mid xoogan oo dhulka somalilan shacabkeeda ay israaceen madaxweyne biixi ayaa xubnahaas ammaanay waxaana sidoo kale madaxweynuhu uu ku taageeray gaadiid dagaal oo ciidamada qaranka yihiin taliyaha guud ee ciidamada qaranka ayaa sidoo kale aagga goojacda ka soo baxay waxaana uu gelbiyey ciidamadaas garxajis ee la dagaalami doono xubnaha buurta gacan libaax ku jira ee beesha garxajis sheegtay somalilan gebigeed xilligan waa ay iska raacsantahay marka la eego golaha guurtida ayaa kol hor meelha ugu soo wada jeestay xubnahaas balse waxaa la tuhmaya in xubnahan ay taageerayaan xubno siyaasiyiin mucaarad ah cabdiraxmaan ciro iyo feysal cali waraaba ayaa lagu tuhmayaa in xubnahaas ka dagaalamaya aagga buurta gacanlibaax ay taageerayaan waxaa jirta in feser cali waraaba uu sheegay in ciidanka qaranku aanay ugu baaqay inaysan dagaalkaas gelin waxa uu sheegay in madaxweyne biixi uu colaad ku horinayo dhulka taas oo muujinaysa in feser cali waraaba kolkii horeba askartaas isagu soo agaasimay sababta usoo agaasimayna ahayd in qaranka somalilan uu burburiyo sidoo kale ciidamada la diray waxay sheegeen in hadda dhaqdhaqaaq aysan samayn karin xubnaha buurta gacan lilbaax ku jira oo goob kasta oo ka tirsan ciidanka qaranka xitaa shacab ayaa goobaha qaar ku jira qaranka waxay soo qabanayaan gaadiidkooda dagaal markaaynuu ka gudubno aagga gacan libaax laascaanoodna ciidamada qaranku waxay hareereeyeen magaalada waxaana sidoo kale aagga gooja cadde ka baxay ciidankii ugu tiraha badnaa laba jiha ayay kalaaadeen xubno gacan libaaxaaday xubno laascaanood dhanka bari soo aaday xubnahaas waxay la dagaalami doonaan huganta laascaanood waxaana ciidamada huganta lagula dagaalamayaa aagga toga maraaga halkaas oo fariisimo ay ku leeyihiin buuraha hustoodana ay gododka qoteen

garaadadii qaarkood banaanka magaalada ayay jiraan kuwana gudaha magaalada ayay dhuumaaleysi ku yihiin dhexdooda kalshaki xoogan ayaa ka jira xubnaha kalee faysal faalilug iyo cabdi madoobe oo kamid ah horjoogayaasha dagaal kuuriya iyana waa ay dhuumaaleysanayaan oo magaalada ayay ku dhex jiraan waxaana jirta in ciidamada qaranku ay kuwaas ku daba joogaan sirdoonka somalilan ayaa si gaara isha uga haya dhaqdhaqaaq ay sameynayaan labadaas horjooge oo mid kamid ah dhaawac u yahay labadaas horjooge waa kuwa dagaalka ka horinaya magaalada lascaanood kuwaasoo doonaya ina argagixiso ay ku beeraan dhulka somalila waxay mar isku dayeen inay u gudbaan aagga buurta gacan libaax amaamaba dhul kale oo buhodla ay ku jirto balse ciidamada qaranka ayaa taas ka hortagay daawada aragtidaadi inoo reeb nabadgelyo